magalada Hargeysa waxaa saacadii u dambeeyay siyaabo kala duwan lagu xirxiray dhalinyaro kala duwan. Xalay caweysinkiina waxaa isla magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland lagu xiray gabadh dhalinyar ah oo lagu magacaabo Hiba Faisal. Inkasta oo aan xadhigeeda weli xukuumadu ka hadal, haddana waxaa loo badinayaa inuu ka dambeeyay kadib markii ay warbaahinta u sheegtay in ay ka mid tahay dadkii kasoo barakacay suuqii waaheyn ee degal fadhiga ku ah dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, hase yeeshee dallaayada loogu deeqay ay dib uga iibinayaan ciidamada dowladda hoose caasimaddu. Xisbiyada mucaaradka iyo madax dhaqameed warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay xukuumadu inay xorriyadeeda u soo celiso Hiba Faisal maadaama aanay gelin dambi weyn oo ay xadhig ku mutaysan karto. Geesta kale, koox dhalinyar ah oo maalmihii u dambeeyay baraha bulshada ku baahinaya muuqaal ay ula baxeen madadaalo ayaa ciidamada booliisku soo qabteen. Warkana way xaqiijiyay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa intaasi ku darayay in dhalinyaradan lagu haysto dareeska ciidamada oo ay ku labisnaayeen iyo xilka taliyaha booliiska oo ay ku matalayeen filim, waxaana hadda gacanta ciidamada ku jira oo lasoo qabtay Cabdisamad Ibraahim Xariira oo ah horjoogaha kooxdaasi iyadoo kuwa kalena la baadigoobayo. Dhinaca kale, gudoomiyaha telefishinka MM Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo wariyaasha Xasan Galeer oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee BBC-da, Sagal Mustafa Xasan Nuur oo ka socota VOA, Niciime Cabdi Axmed oo carreeda ka socota, iyo Axmed Maxamuud Yuusuf ah oo isna ka tirsan telefishinka Saab ayaa iyana goor dhaweed xabsiga loo taxaabay kadib markii ay soo tabiyeen gacan ka hadal dhacdada jeelka weyn ee magaalada Hargeysa oo ay ku dagaalameen maxaabiist ku jirta gudaha iyo weliba ciidamada asluubta ee jeelkaasi ilaalada ka ahi. Ciidamada booliiska iyo xukuumadda Soomaaliland ayaanu midkoodna ka hadala howlgalladan lagu qabqabanaya dhalinyarada siyaabaha kala duwan loogu xidhxidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland.